duwan ayaa waxa uu maamulka iyo shacabka ku dhaqan degmada Balcad ay ku soo dhaweeyeen qorshaha dhismaha golaha deegaanka degmada Balcad qorshahaas oo ay wado wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka goobta ay xafladda ka dhacday waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo saaka soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ugu horeen xafladda ka hadlay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda ahna ku simaha gudoomiyaha degmada Balcad Cabdullaahi Maxamed Xasan Tiito isagoo soo dhaweeyay qorshaha dhismaha golaha deegaanka degmada Balcad ama arrimaha uu kusaabsan yahay uu yahay rag naga socdo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibaddeena taaliga ah oo nooga timid wasaaradda arrimaha gudaha barnaamijkoodii ujeedadooda ugu weyn ee tahay reer Balcad siday u samaysan lahaayeen maamul wanaag taasoo ay ka imaanayso bulshada inteeda kale sida ururka haweenka ururka dhalinyarada isboortiga culimaa diinka odayaal dhaqameedka ayay ka imaanaysaa dowlad wanaagaas anugura ka maamul ahaan waxaan diyaar unahay inaan arrimaha soo dhaweyno oo garab aan ku siino aan ku saacidno ayaan diyaar unahay agaasimaha xiriirka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka cabdifataax cali xasan oo xafladda ka halay ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay dhismaha golaha deegaanka isagoo sheegay in muhiimad gooni ay u leedahay shacabka ku dhaqan degmada Balcad waxaan u soconnaa inaan samayno maanta iyo maalmaha soo socda wacyigelin ku aadan dhismaha golayaasha deegaanka maamul ay samaysteen shacabka degmada Balcad maamul laga soo bilaabay hoos hooyada guriga joogto ee canjeerada dubanayso iyo tan suuqa joogto ay ku lugeed ay soo wada doonteen ay leeyihiin xumaan iyo wanaag waxa ay leeyihiin ay la yimaadaan ay mas-uuliyadeeda shacabka qaadanayaan inaad yeelataan hadduu ilaahay iraado subxaana wa tacaala reer Balcad hawshaas dheer ayaan idin wadnaa malqaati ka ayna qarankana aan gaarsiin doonaa amniga degmada Balcad inuu yahay mid la ysku hadlayn karo saaka marka aan soo galnay ilaa halkan annagoo lugeynayna ayaan imaannay amniga Balcad waa la ysku hadlayn karaa waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ciidamada booliska iyo ciidamada nabadsigidda qaranka soomaaliyeed agaasimaha horumarinta dowlad wanaaga canab axmed ciise ayaa dhankeeda ka hadashay reer Balcad inaad tihiin wadaniyiin saxa oo xaqiiqa ah soo dhaweyntiina iyo arrimaha ay dhiirigelintiina iyo sida aan noo jeceshaheen oo noo soo dhaweyteen ayaa waxay tahay waxaan la soo koobi karin barina waxaan rabnaa runtaada ugu dambeyn waxaa xafladda ka halay ugaas maxamed weli ugaas xuseen islow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Balcad isqabqabsi iyo ceeb ay wasaaradda kala kulmi doonin si fududna aan ku soo xulan doono 12 xubnood ee muddo gaaban oo dhow aan u fududayn doono Balcad oo gudoomiye ku xogeyno kala dambeyn marka xilligii aad sugayseen walaalayaal reer Balcad waa la gaaray waxaan jecelnahay inaad sabartaan wabdiga aad si sharaf leh ugu soo dhaweysiin maxamed amiin yabarow telefishinka qaranka soomaaliyeed degmada Balcad gobolka Shabeellaha Dhexe